madada amaan ka sida booliska nabad sugidda iyo ciidamada ilaalada madaxweynaha galmudug ayaa howlgalo ballaaran oo ay ka wadeen dhulka mareeb ku soo qabtay hub sharci darro ah qamri ragcabaye iyo dad kale oo laamaha amniga la xiriireen ku lug lahaanshaha kooxaha amniga lidiga ku ah taliyayaasha booliska nabad sugidda iyo howlgalinta galmudug oo hoggaaminayay howlgalkan ayaa gurguri u baariyay inta howlgalka uu socday saraakiisha ciidanka ayaa xusay in ujeedkoodu uu yahay sii xoojinta heeganka joogtada ah ee ammaanka lagu sugayo waxayna sheegeen inay ka warhayaan kooxaha shacabka ku dhex dhuunto ee doonaya inay ka shaqeeyaan falal amni darro ciidamada ammaanka oo isgarabsanayo oo nabad sugid iyo militari iyo booliisba isgarabsanaya howlgalkaas caawadeen xaqiijinta amniga caasimadayna ahayd runtii waa ku guulaysanay waana sii wadi doonaa haddii alla idmo ma dhihi karo habeen dambe iyo habeenka ku xigaan baarista ku sii daraynaa ma dhihi karo oo waqti u macayimi karo laakiin way soconaysaa insha allaahu in lala dagaalamo cid kasta oo hub sharci darraa magaaladan ku haysato cid kasta oo isku dayayso inay soo geliso hadda kadib cid kasta oo waxyaabaha maanka dooriya oo muqaadaraadka markii qofku uu isticmaalo inta sarqaamo meesha uu joogaba uu soo ogeyna ay ka dhalan karto dembiyada culus ay ka dhalan karaan waxyaabahaasoo dhan cid kasta oo ku fakarayso inay magaalada soo geliso waxaan u taagannahay inaan la dagaalanno ka hortagno caawayna howlgalladeena caadiga ah oo caasimadda mar walbaan ku hinay oo shacabka iyo ummadda soomaalida u adeeganay waxyaaba caawa aan howlgalka daarna waxaa ka mid a in lagu soo aruuriyo waxyaabaha ammaanka lidku ah sida maandooriyaho kale iyo hubka sharci darrada magaalada lagu haysto taasoo ilaahay caawa noo fududeeyay inaan gacanta ku soo dhigno waxyaaba ammaanka dooriya dad iska sarqaansan oo iska cabsan iyo hub sharci darraha magaalada dhacay baa magaalada geesada lagu haystay intaas ilaahay caawa noo guuleeyay ayadoo dhibna ka dhacay in ilaahay noo suurtageliyay inaan si nabadgeliya kusoo xareynay ayagana waxay mari doonaan insha allah sharciga ayay mari doonaan qof sharciga ka weyn ma lahan sharciga ummadda dhan u dhexeeya ummadda lagu hagaa ilaahay idankiisana waxaa rajeeya inaa si wanaagsan inaan sharciga u marsino waxaala wixii qalad ku keeno shacabka soomaalida oo zikriye cusmaan cabdi zikriye soomaali warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya